وحاسير رسمية بشن جنوري كوبي اللباتن كيدا سند كان لباكون إيا سدح يتوبان وغفر ميام مغالدة دار السلام إيدالك تنزانيا ترتن كي عيارها كوبادة كوليغا باريغا إيا برتماها أفريكا وحانا صوماليا وغاقيب غاليا ويلاشي حولك قرنك كوبادة كوليغا حدا با أفريكا ميدا عيارتو إيدا كاقيب غاليسا ترتن كاسي أيا مانتكا أمبا بحاي غرونك دياردها إيا بيرسن إيا مغالدة تورنتو إيدالك كندا iyagoo ku sii jeeda magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Okay, my name is Liban Hassan. I'm here with my teammates and all their families. We're in Toronto right now and we are heading to Tanzania for the FIBA Africa and we're representing Somalia as a nation. This is a great opportunity for us as we get to represent and show out against other African nations. It will be a great opportunity, I believe, and we're looking forward to it. My name is Hussein Mehdi. I'm from Toronto, Canada. I'm here representing one of the men from the national team. I'd like to thank everybody that organized this, who's letting me represent the team. I'm here with my family at the airport, and we're about to go to Tanzania to represent the Somali men's national team and face other African teams. I'd like to basically thank Saeed Du'ale for help organize and put everything the commanding general. My name is Mohamed Maslah Mohamed. This is my first time going to Tanzania to represent Somalia for the FIBA Africa tournament. And I'd like to shout out Saeed Du'ale. He organizes very well and everyone who organized this in the background for helping us out. And I'd like to shout out my mom who really supported me when I was a little kid, grew up in basketball. And right now we're using basketball as a tool to unite our country, Somalia, inshallah. My name is Osman Olo. I'm here with my teammates, all from Canada. We're on our way to Tanzania in Africa to go play and represent our country. And we'll be meeting with the rest of our teammates coming from all over the continents. And we have hopes of winning this tournament and bettering our country. So. وحنا عيارتو إذن سفر كودا كوهي ليا حقايها قود إحريرك الصوماليات إكو بادة كوليغا سعيد فارح دعالي مركا إنتا ساوجيدان عيارتو إذن صوماليات إيه كندا كسعودي عيا ماشي تنتاقن وحين إن شاء الله تعالى كقيب قلي دونان عيارها ستنزانية مقعودة دوا برتين إنتا وحا إذا كما قل مركا أفر كالي كإيمان دونتا نور أمريكا دنكا مريكنكا أيه كان وحان كل من دونان مقالة أمستردم iyo qaar kale oo Australia mid ka imaanay mid Amsterdam ka imaanay aan waxaan runtii mahad ballaaran rabay inaan u celiyo in xiriirka Soomaalida kubada kolayga iyo gaar ahaan xogeyaha guud ee xiriirka Soomaalida kubada kolayga Saciid Faarax Ducale waalidintii oo ku soo qab galay barnaamijkan oo maalinta maanta ay nala sagootinay ciyaartoydii kubada kolayga national teamka Soomaaliya waxaan aadi aad cabdheer ahaan oo aan hore u ahaan jiray tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed ama ciyaartoydii qaranka waxaan aadi aad ugu faraxsanahay in Toronto maalinka maanta ay ka baxayaan afar ciyaartoy oo Somali national team ka ah ciyaartoydii kubada kolayga anigu ma Leila Cali Yusuf oo jooga magaalada Toronto garoonka Toronto Airport waxa maanta sagootinayay wiilkayga Maxamed oo u ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya anigu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan wax badan baan Maxamed sagootiyay isagoo jaamacadda u sagootiyay ajnabi la socda iyo isagii oo maartay maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay isagoo wadankiisii hooyo u ciyaaraya anigoo ah Saciid Maxamed Nuur Kento maanta waxaan joognaa airport-ka Toronto annagoo sagootineyna dhalinyarada sportiga aadeysa qaranka national Somalia waxaan mahadaan iskale dadka soo baabulay anoo ku hadlay magaca Iswaail iyo magaca Sooska maanta waxaan sagootineynaa afar ciyaartoy oo Toronto ka baxday oo laba ka mid ahna ma aragtay tiimkeeni Sooska ay soo saartay ay yihiin ma aragtay dadkii aan ka soo wada shaqeynay maanta waxaan farxadnoo ma aragtay maanta inay xulkoodii qaranka Soomaaliyeed oo Tanzania ka dhaca inay matalaan sida halkan baad ka arkaysaan daawadayaal waxa aynu joognaa garoonka weyn ee caalamiga ah ee Pearson International Airport ee magaalada Toronto waxa halkan idinkaga muuqda sida aad horeba u dhageysateen ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya uga qayb galeysay tartanka ciyaaraha Afrika ee ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania Muxuddin Jaamac Television qaranka Soomaaliyeed garoonka diyaaradaha magaalada Toronto